kulanti aboon idilahanti badaawad iyo kusoo dhawaada barnaamijkeena bisha Ramadaan ee cunto karinta halkaad ka daawateen wa telefishinka caalamiga ee saab halku idinka imaadaan oo SK Top Chef School in haatan garabkayga waxa taagan Cana Faarax haya Cana maanta anaki daawadayaasha maxaadna haysaa sharafkan waa light lemon waxa la cabaa waqtiga afurka laba saacadood ka horba lagu sii sameystaa isagoo in badan oo biyo ku sii dhex jireen fruitkani ayaa lagu afuraa marka wuxuu ka kooban yahay lemonkaas oo cubes waaweyn noogu googan iyo kan waa orangekii kan waa lemonkii isaguna sana cubes yar buu googan yahay iyo sanjibishaas oo fresh ah marka isku qaab bay u googan yihiin ka waxa sameynaynaa fashion aan biyo ka soo buuxsanaynaa waxaan ku guranaa dad hay daawad yaal daawsho wanaagsan idinku sharaabkan ileeyahay light lemon oo xakamid ah inuu weight ka loos kareynayo oo miisaanka dhimayo ta kale dadka qaar ba rabaan inta yeeshaan xasaasiyad ama hargab ama wax lamid ah dan uu ka caawinaya waxaan ku kooban yahay sanjibiishi liin dhanaanti iyo orangeki asa la yar mixin kareynaya sidoo isku dhex galgalo saasi nagu dhay sokor waad ku darsan kartaa haddaad doonto diet baad ka dhigan kartaa sokorteed ka deyneysa kamsar aad ku darsan kartaa oo xasuusta kordhisa waxaad kale ku darsan kartaa carrotka oo indhaha oo fiican marka wax kasta aad ugu doonto choice-kaaga waad ku darsan kartaa ama fruit kamid ama khudradda kamid ah barafna waad ku darsan kartaa hadaa doonaysid inuu ku qaboobaado waxa kale oo aad kula talinayaa inaad hadii jeer sameysto sharaabada sidan oo kale sida biyaha lagu dhex radinayo waayo waa healthy waxay ku fiican yihiin fruitiski iyo biyaha iyo waxa suka dhex galaya kuwan la mixin kareynaya sokorta lagu darayo way ka fiican yihiin sidoo kale diet-ka way u fiican yihiin wasan waxay ka dhimayaan weight-ka hadaa doonaysid sometimes haddii kale lemon baan ku darnay hadaa doonaysid inaad alaashay iska jirtid oo kale biyaha kulayl bad ka dhigaysaa halka qabow ka dhigaysaa ama normal ka dhigaysaa marka faa'iidooyinkoodu badan yahay lama soo koobi karo ee canabay sharaabkii balka inoogu soo baxay nad shiidin bal caafimaad ahaan dadka muxuu u tarayaa weydkii buu kaa ridayaa oo kale haddaad calool leedahay caloosha buu jarayaa haddaad biyo kulul ku shubato haddaad kaarad ku darsato oo kale indhihii buu fiican yahay haddaad kabsara ku darsato wuxuu fiican yahay xasuustii sidoo kale dee wuxuu fiican yahay dadka waaweyn oo kale inay ku afuraan laba saacadood baa laga horeysanayaa inta afurta ka hor baa biyaha lagu soo shubayaa waxaa la isku sii dardarayaa marka faa'iidadiisu way badan tahay lama soo koobi karayo sonkor xataa lagu dari maayo sonkortu waa optional haddaad doonto waad ku darsan kartaa haddaad doonto waad iska deyneysaa maya iminka kuma dara sonkor iminka waa diet sidiisaasaa lagu cabayaa talaagada waad gashan kartaa dad baraf aad kusoo samaysan kartaa marka hore haddaad doonto isagoo saasa talaagada gashan kartaa badanaa kulama talinaya dadka waa inay baraf ku darsadaan waayo ciladihiisa badan wuxuu keenaa keliyaha oo kale dhibaato ku keenaa damageba ku keenaa markaasuma fiicna dadka waaweyn dadkii dee doonaya inay iska ridaan weight iyo waxaas kulayl bay ka dhigan karaan dadka waaweyn iyaga normalkaas u fiican sidaa iminka u sameysayeen oo sameystaan shayb ahaan jarjaridda khudraddana waad bedelan kartaa oo saad doontaad usa jaran kartaa waa optional iyadana maya wax qof wale wuxuu haystuu ku sameysanaya daawadayaal intaasi waxay nagu soo gabagaboobay barnaamijkii cunto karinta halkaad ka daawataan waa telefishinka caalamiga ee saab halku idinka imaadaano waa SK Top Chef School waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo Hibe Ibraahina barnaamijka xigta kulmi doono waxaa idinkaga teginaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.